waxa maanta inoo qabsoontay shirkii golaha wasiirada uu daadinayay ra'iisul wasaaraha waddanka mudane xasan cali qeyre oo u dhacay si internet ah maadaama aanan golaha wasiirada aysan kulan yeelanin muddadii hadda la soo ramadaanka lagu jiray sababa aan ognahay awgood ay ka mid tahay COVID-19 saameyntiisi waddanku ku lahaa ayaa maanta shirka soo yimid waxaa kaloo la dhageystay wasaaradda caafimaadka wasiiradda iyo xirfadlayaal ay ka mid yihiin dhakhaatiir oo warbixin guud ka siiyey golaha wasiirada oo aanan ka mid ahayn guddiga ka hortagga COVID-19 meesha ay arrimaha COVID-19 ama cudurka faafa uu maraayo waan ognahay bilihii ugu dambeeyey uu ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo wasaaradda caafimaadka liid ka tahay ama hormuud ka tahay ay aada ugu shaqaynayeen warbixintaas markii la dhageystay kadib dood ayaa laga galay sida wax loo isu qaban gacan qaban karo iyo sida maamul goboleedyada iyagana gacan looga siin lahaa maadaama cudurka hadda sida la aaminsan yahay uu yahay mid ku faafaya maamul goboleedyada qaar ka mid a kadib waxaa la dhageystay wasiirka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda oo soo bandhigay dib ugu noqoshada maaliyadda sanadkan oo kadib lagu sameeyey dib u eegis mar walba saacaddan la gaarin dib u eegis lagu sameyn jiray xaaladaha isbedelay oo kale qaarkood taasna waxay wasiirada ku ansixiyeen si aqliyabiyad leh waxaa review lagu sameeyey meelaha u baahan kaalmada iyo meelaha kale ay naaqusku u ka yimid sida ganacsigu yaraaday iyo canshuur dhaafkii dowladda ay u sameysay bisha ramadaan awgeeda kadib waxaa golaha wasiirada u ansixiyey xafiiska statistikada wasaaradda qorsheynta qaranka agaasimaha guud iyo agaasime xigeenkiisa oo iyagana maanta loo soo bandhigay waxaa kaloo sidoo kale wasaaradda ay arrimaha gudaha ay soo bandhigtay xubin ka maqnayd inay buuxiso guddiga doorashooyinka qaranka oo iyadana maanta loo ansixiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta marka shirka oo ahaa mid la kala dheer yahay laakiin waxay muuqatay inuu wasiiradii ay aada uga doodeen arrimihii lasoo bandhigay oo dhan.